ogaaday sol waxay ahayd dekad runtii ay nimankaasu ciidanka ka biishaan ayay ahayd waxa laga qaadi jiray canshuur wax loogu yeeray guri walba oo dad leeyihiin dhowr boqol oo kun oo guri baa ku taala maybe laa boqol oo kun in ka badan oo guri baa ku taala magaalada laascaanood oo keliya guri walba ninka iska leh canshuur baa laga qaadi jiray weliba 50% guri ijaar loogu jiro oo qof uu ijaar ugu jiro asaga uusan lahay in canshuur laga qaado wax loogu yeeray soomaaliya oo dhan lascaanood ayay gooja cadde ciidanka ku jira habeen alakan way dagaalamayaan xabad baa dhacaysa dadka deegaanku waxay soo sheegayaan inay habeen walba la dagaalamay oo yaa dagaalamay ayagii baa dagaalamay qaadkiibaa la waayey arkaysaa booyd baa biyaha loogu dhaamiyaa qabiisku waa iska limited arkaysaa dubaab wixii lagu sheegi jiray dadka qaadka cunaa ay sheegi jireen ayaa madaxooda iyo ka buuxan qorshe ayuu sameynayaa ismaaciil cumar geelle new tactic baa socda oo ku karsamaya meesha loo yaqaano assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu waan salaamayaa dhammaan walaalaha soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood iga maqlaysaan baan soo salaamayaa muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan waxaan ku bilaabayaa dhaqaala la'aanta ba'an ee soo wajahday somaliland iyo warbixintii ay somaliland soo saareen runtii waxaan aaminsanahay angalkii ugu weynaa oo nimankan dhaqaala'aantu ay ka haysatay runtii ma aysan sheeginin meelo kale oo runtii ayaguna dhaqaala'aan ay ka jirto unbay farta ku fiiqeen waxaan aaminsanahay dhaqaala'aanta soo wajahday somaliland iyo ciidankan gooja cadda ku jira ee hadda dhaqaalaha loo la'yahay hadday noqotay saanadda hadday noqotay dhaqaalaha dhaqaala'aanta ciidankay ka timaaday dagaalkay ka timaada markaad fiiriso oo aad runtii ku laabato waaqica dhabta ah ee somaliland iyo gobolkan sool ka jiray waxyaala badan baa kuusoo baxaya waxaan aaminsanahay dhaqaalaha ugu badan oo ciidanka somaliland ay helaan meesha laga heli jiray gobolka sool bay ahayd si tuuganimo ah iyo si boob ah iyo si kaleba dhaqaalo badan bay uga samayn jireen intaan taa marka u gelinin saddex branch bay ka ahaayeen ama saddex qaybood baa loo kala qaadan jiray dhaqaalaha kasoo baxa maamulka somaliland dhaqaalaha marka ay helaan oo dhan marka la isku dardaro dhaqaalaha ugu horeeya waxa weeye waa dhaqaalaha beesha caalamka ka yimaada midka labaadna waa midka dekedaha iyo ka yimaada airborka ka yimaada hargeysa midka saddexaadna waxaan oran karayaa waa midka ka yimaada gobolkaasi sool qaybta u koreyso beesha caalamka ah nimanka xukuumadda iyo madaxda ugu sarreysa ayaa boobi jiray ama qaadan jiray qiilasha iyo dhaqaalaha waxa ayagaa qaadan jiray ee beesha caalamka malaayiinta dollar ay sanadkii bixiyaan midda labaadna waxaa lagu wadi jiray baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda localka waxaaba lagu wadi jiray xagga dekedda iyo airborka laakiin 90% dhaqaalaha ay ciidanka waxaa lagu sheegay ee maleeshiya beeleedka ah ee inta ugu badanba hadda la isugu keenay aagan magaaladan laascaanood iyo gobolkan sool dhaqaalahoodu sool baa qabtay qaadan jirtay se u qaadan jirtay baa laga yaabaa inaad isweydiinayso xog aruurin iyo macluumaad badan oo isku soo aruuriyey kabacdi baan arrintaa ku ogaaday sool waxay ahayd dekad runtii ay nimankaasu ciidanka ka biishaan ayay ahayd waxaa laga qaadi jiray canshuur wax loogu yeeray guri walba oo dad leeyihiin dhowr boqol oo kun oo guri baa ku taala maybe laa boqol oo kun in ka badan oo guri baa ku taala magaalada laascaanood oo keliya guri walba ninka iska leh canshuur baa laga qaadi jiray weliba 50% yaa laga qaadi jiray haddii guriga $100 loogu jiro $50 baa laga qaadi jiray canshuura ta canshuurna ma oran karay marka waa bob guri ijaar loogu jiro oo qof uu ijaar ugu jiro asaga uusan lahay in canshuur laga qaado wax loogu yeeray soomaaliya oo dhan laascaanood ayay ka dhacday markaysaa qaabka kale oo lacagta looga qaadi jiray shacabkan iyo deegaankan laascaanood ayaa waxaa ka mid ah baabuurta waqooyi iyo koonfur u kala goosha ee markaasi mara ee ganacsiga ah ee dekedan berbere dad badan baa ku xirnaa oo soomaaliya bartamaha soomaaliya degan halka koonfur soomaaliya qudaar iyo alaab badan laga qaado oo lageyn jiray hargeysa aagaasi baabuur walba oo meesha maraya canshuur baa laga qaadi jiray waxaa kaloo baabuurta lagu qasbi jiray koonfurta ka timaada in taariko ama tag markaa somaliland ay qaataan markaysaa baabuur baxaya baa laleeyahay xataa hadduu baabuur yaryahay waana tag somaliland aad haysata ordi soo laaban mayo maya waanaad qaadata wey lacag baa halkaa laga raadinayo xataa adduunka aynu joogno casriga ah tusaale maraykanka iyo kanada oo kale hadaad baabuur maraykan aad wadato ood kanada u gooshayso adduunka cidna gaari dal foreina ka yimaada oo daris dalka kale la ah cidna ma weydiiso in gaariga taag la saaro adduunka never meel lakama dhicin marka jimhadda iyo nimanka hargeysa jooga dhaqan muslim iyo dhaqan gaalo ciday yaqaanaan iyo miday ku xisaabtamaan iyo ciday la aragti la siyaasadihiin cid garan kartaa ma jirto taa marka waa qaab kale oo lacag lagu qaadi jiray askariga laascaanood jooga marka
هرجيسي لغا صدري وحو دونو ايو كسامين كرايا مغا اما كسامين شري مغا لغا سعانود مرقا قاركو ضدبا انتا الاسكاحي حساسيدي كان يا او قده هلقليو ايا العاق لغا سوقات شردو حالورين شري دا دوني سيدان كسيدي انو العاق كان حالي لايا هاول قلبا يجير نور بقول وقف بالاسكا قبصانيا مرقا ساميد كيبا لا بقول يبقول دور منحيس لغا قادنيا وحاس وي وحا امدو اي كقدو تي وانا وحاس وحا مصيبة ما انتا كسعود مغا لأسي اما قبل كاسي وحي كياني وحاسي احاين وحاسي برعا لغا ما سامين كارو وهرقيسة لغا ما سامين كارو وحتى بورما لغا ما سامين ايو سابتا لغا سامين ايو لاس عانو سؤالة بدا بادل هوغان ايو ماركيسا بغول كي بسي ديتن مامل كان هرقيسة كيشل عيدن كيسو مغالة دان لاس عانو دي حرير هدي چوغين ماركيسا سو ماركي سي ديتن كا دولر لسي مشاركا وحا كب بدنا قولنا دان لغول ديريا قيلات دال قادن ايا qofki macnihi dadku dhan waxay iska ahaayeen madax furasho qofki la doonayo in lacag ninki doonayo iska lacag uu qabsado qof uu iska qabsanaya gaari uu iska qabsanaya guri uu iska qabsanaya dadkaas oo dhan baa lagu dul noolaa hadda marka maxaa dhacay dadku waxa lagu hayaa dhaqaal aan ba jirta dhaqaalaha ugu badan ee hadda ku soo faqade muuse waa calosha dhowrka kuna askari ee goocada ku jirta qeyladoodii cunadoodii kan markaysa lacagaha kale soo galaday kala qoondaysanayeen rag baa kala qaadan jiray awlba qaarna qaybta sare madaxda sheeganaysa qaadan jirin qaarna xilbanaanada ee shaqalaha la siin jiray ayagu marka sool bay ku xisaabsanayeen askariga hargeysa joogay wuxuu ka jeclay inuu soolta waa sool qaad waa free qof kartaa dirisa qof kartaa xirisa qaad kartaa qaadanaysa cidna kula hadlimaysa markaysa taa marka waa halka waxa la sheegaya marka ee gooca cad ciidanka ku jira habeen alakan way dagaalamayaan xabad ba dhacaysa dadka deegaanka waxay soo sheegayaan in habeen walba la dagaalamay oya dagaalamay ayagii ba dagaalamay qaadkiiba la waayay markaysa booyd ba biyaha loogu dhaamiyaa qabisku iska limited markaysa dubab wixii lagu sheegay jiray dadka qaadka cunaa ay sheegi jireen ayaa madaxooda iyo ka buuxaan maleenaya marka meesha marka musiiba ka jirto waxaan aaminsanahay hadii marka xoogaa yar oo resource ka imaanayay biyaha loo keenay laga xir lahaa taa qori hadda aad bixi lahayd hal maalmo lacag taas insha Allah way maanta tabaan maleen soo marka nihimadaydu marka waxay tahay ciidan kan magaca Soomaaliland sheeganaya halka dhaqaalahooda iyo tibtooda iyo qeyladooda iyo kan iyo kan iyo kan halkii laga dabari jiray waa dhiiga shacabka laascaanood waa halka wixii la waayay wey waxa marka Hargeysa looga qeynlayo wixii laascaanood iyo dakada tuqara dakad mid tuqara qahayd baabuur ba soombar baabuur ba Hargeysa ka yimaada halka umar halkaas ay ahayd waana meesha inta la istaago lacagaha laga qaadan jiray umada oo taarikada beenta iyo qaadka iyo balaayada iyo jinniga iyo baarashada umada lagu sameen jiray qodobka marka waa halka dhaqalaanta ugu baahan meesha aan aaminsanahay inay ka jirto waa halka waxaan ka horreeyaa inaan qodobka labaad aan ku dul istaago qorshe ayuu sameynayaa Ismaaciil Cumar Geelle new tactic ba socda oo ku karsamay meesha loo yaqaano Djibouti waxaan raa marka inaan bal tactic-gan inta aan u gelin ka horbalaan dib ugu laaban horta waa maxay horta Soomaaliland dadka dhalinyarada imaanta jooga inta badan waxaan mar raadiyaan waxaan ma akhriyaan waqtiga ma geliyaan muddo badan baan waqtiga geliyay bal inaan fahmo oo laba sakan ku soo koobi karo waa maxay Soomaaliland leeyahay haddaan ka bilaabo Soomaaliland madaxweynihii ugu horreeyay ee doorteen meesha la geeyay wuxuu ahaa erin intii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur la oran jiray ninkaasi wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ninkaas isagoon xilkiisii dhammaanin ayaa waxaa ku kacay mucaarad qabali ah xoog baa ninkaasi kursiga looga tuuray ayaa la oran karayaa ninkaasi waxaa bedelay oo kursigii ku fariistay waa isagana markaa ra-iisul wasaare u ahaan jiray ninka kale isaga dhinteyasna ciyaal la oran jiray isna Allah u naxariistay intii dhimatay igaal markii uu xilka qabsaday ragii Cabdiraxmaan Tuur ninkii la oran jiray mucaaradka ku ah toddobadeedna ugu sarreysay mucaaradkii Tuur yara ee meesha ka qaaday qabyaaladda oo qaaday ee uu ka fadhiin waayay oo maamulka ka wadi waayay ayuu xilalkii ku safa igaal markaysa arintaasi waxay dhalisay marka in uu Cabdiraxmaan Tuurkii uu gadoodo uu ka carodo arintaasi oo uu taga meesha loo yaqaano Ardisaba oo uu ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay qadiyadii go'aanka beesha garxashis oo Cabdiraxmaan Tuur uu ka dhashay ayaa burca fariisatay go'aankii bay ku raaceen waxayna bilaabeen inay sameeyaan shir taxanayaal ah oo ay mustaqbalkooda uga tashanayaan kadib ayay timaaday marka in nimanka inta loogu soo duulo garxashis oo Hargeysa looga soo duulo in la qabsado Muuse iyo Siilaanye raggaas inta kusoo duulay ciyaal ayay qabsadeen maalinkaas horta nimanka la qabsado wixii maalinka ka dambeeyay garxashis madaxweyne looma ogolaan oo madaxweyne ma noqon dhaqaalaha farta lagama saaro ciidankan oo laga ilaaliyaa wixii maalinka ka dambeeyay marka waa been la haysto wey hostage loo haysto sida loo haysto kuwa boorama degan iyo sida loo haysto kuwa laascaano degan ayaa ayagana loo haystaa taa marka waa halkaas asagoon weli dhiman marka oo xilka haya ninka loo yaqaan ciyaal oo weli taamki labaad madaxweyne ah ayuu ciyaal dhinta waxaa si marka
by constitutional ah ama by sharci ah madaxweena markuu dhinto ku xigeenkiisa noqonaya ee madaxweynaha ayaa ugu qornay diiwaanka ee constitutionka sida daraadeed buu ku noqday markii ninkii loo oran jiray daahir riyaale ka hayn wuxuu ku noqday by constitution buu ku noqday ninkaasi ee madaxweynaha markaysa ee waxaa jirta qiso la yaab leh oo dadka reer Hargeysa ay yaqaanaan riyaale ee markii uu xilka ka dagayay oo uu kala wareegay Siilaanyo ayuu Siilaanyo maalin ka dhaxadlay bartamaha Hargeysa xilli kaambeyn lagu jiray wuxuu yiri midkan yar ee hoonada ah isagoo riyaalaha haysta xataa xabad uma qoran buu yiri dhangad baan uga saaray abin Hargeysa asaguna handadaad baa looga tuuray xilka Siilaanyo qabsaday laba taam ku fadhiyay Muuse Biixi buu dhiibay horta Soomaaliland taa la sheegayo waa mid saa ku timaaday riyaalana wuxuu ku yimaaday dhimasho tuur yarana xoog baa xilka looga tuuray inta soo hartay nimankaa jeegaanta la baxay ee xataa reer ahaan isku reer ahayn ayaa meesha markaa qabsaday oo haysta cid kale umay ogola inay marka Soomaaliland sameeyaan marka ahdaaf iyagu ay sameeyeen bay ahayd waxa laga leeyahay waxay waa niman koonfurta Soomaaliya kusoo hungoobay oo xilalkii Soomaaliya ka waayay markaysa dowladihii hore ee kacaanka iyo dowladihii ka dambeeyay tii ka soo horreysay niman arkay inaysan xilka qaadi karin koonfurta Soomaaliya weeye nimanka horta goonigoosadkan sameystay ee Hargeysa soo galay markaysan hadda marka waxaa socda markay arkeen in waxa ay socunaynin soolay sanaagna laga hoos bixinayo ayaa hadda waxaa qorshe lagu karinayaa meesha loo yaqaano Jabuuti waxaa la doonayaa marka qaabkii nimanka dadka loogu soo celin lahaa isla markaasna loo siin lahaa stake siyaasi ah markaysan xil aysan u tartaminin xil aysan ummadda ka mudnayn ayaa hadda loo barbaaraya hadda marka Muuse iyo Xasan iyo ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fadhiya meesha la yiraahdo Jabuuti oo qorshe karinaya xoogaa ugu qayb ka mid ah ay sheegayaan in la doonayo in la bedelo shaxdi 4.5 ka hayo qaab kale oo Soomaaliya politicskeeda loo qaybsado marka la sameeyo waxay xogaaladu leeyihiin laba qaybood baa loo qaybin doonaa which koonfur iyo waqooyi ama Hargeysa iyo meesha loo yaqaano Muqdisho taasoo Muuse iyo Xasan ay tahay Soomaaliya kalena way daawanayaan Baraley ma garanaysa u shaqeynayso Soomaaliland marka waxaa la doonayaa marka in la siiyo waxyaala aysan u tartamin sida 4.5 ka kalitum qabaa'il walba 61 xildhibaan baa la siiyay deegaan ahaan dadkaasi Ismaaciil Eka Tirahaan Ismaaciil Eka sidee ku timaaday Ismaaciil baa sameeyay haddana marka Ismaaciil baa doonayay inuu qorshe kale marka uu sameeyo oo Hargeysa lagu kariyo burburinta marka la burburiyay magaalada Laascaanood iyo dabayshan la kiciyay urur Soomaali waa laba qorshe oo lagu qancinayo dadkii 33 sano lagu lahaa ictiraaf bayn helayna qaab lagu qanciyo la doonayo burburintuna waxaa la leeyahay dee waynu aarsanay oo reerkana duqeeyay baynu ka aarsanaa urur Soomaalaha la sheegayana marka waa qaab la doonayo marka stake politicsa lagu helo oo leeyahay marka urur baa laba u kala baxay oo xubnaha uu waayeen qaadanaya kulli taasna waa stake siyaasi ah marka timaado un baynu arkayna laakiin labada qorshaba waa laba qorshe oo dadkii 33 sano la waalayay la doonayo marka in lagu qanciyo markaysa waa maxay marka wax ka soo bixi karaya hadafka Ismaaciil uu karinayo marka inuu bal qiyaasno maxaa Ismaaciil ka soo bixi karaya markaysa waayo fikirka Ismaaciil iyo Muuse wax bin aadamka ka weyn ay ku fikiri karaan malaha de kulli dhex gacmeed baynu sameynayna ma aha baasho waa fikir Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo qabali ah baan garanayna saddex waxyaalood baan aaminsanahay midkood inay kulli ka soo bixi doonto ama ka soo baxayso ama wax aad ogaag dhuba ka soo bixi doona waqtigaas sheegi doona kow waxa ka soo bixi doona midnimo ujeedo siyaasi ah marka laga leeyahay ujeedadaasna Ismaaciil uu waalid u yahay baa ka soo bixi doonta waa qodobka koowaad see u dhigan tahay qaabkee weeye kulli waqtigaas sheegi doona laakiin waxa laga leeyahay ujeedo siyaasi ah oo Ismaaciil uu hoggaan u ka yahay ayaa marka laga leeyahay labo Ismaaciil baa doonaya ama isku dayaya in shaatigiisi wasaqoobay ee ummadu ogaatay inuu dhigacab yahay marka inuu dhaqdo oo uu yiraahdo waxaan ahay ninkii Soomaaliya dib u midayay bana markaysa alba Soomaali Ismaaciil asaaka la qaybinay ninkii Soomaali dib u midayay bana ayuu leeyahay qodobka saddexaadna waa tactic cusub oo la doonayo in looga dhunto wixii la saacanood ka dhacay saddexaas qodob baa kasoo bixi doonta ama kasoo bixi karaysa hadday kuwa kasoo bixinna wax ku aad ogaag dhuba kasoo bixi doonta hadaan ku laabto waa ujeedo siyaasi ah oo markaasi Ismaaciil uu waalid ka yahay ama uu hoggaan ka yahay iyo in Ismaaciil uu shaatigiisa cadaysto dhaha ana Soomaaliya iyo Soomaaliland midayay iyo in wax laas caarad ka socda ay cidna isweydiin oo sidaa looga gudbo macquul gal ma tahay marka waxa Ismaaciil sameynaya hadda in Soomaalidu wada qaadan doonto oo la raaci doono oo maleeray waan aaminsanahay in fikirkii 4.5 ka uu gebagaba yahay u maleyn maayo Xasan madaxweyne ka dambeeya 4.5 lagu soo doortaa inay dhici doonto aragtiyan markii aan si dhaba u fiiriyo sida ay Soomaalidu u sii kala fogaanayso
حمر يصومالي دو سي اسي كلا فغاني سبركات فيروس ويعادقت هاي ان مردان بانتا لسوصو لعبت الدولد دا بحمر لغونيس قاد بيو عادقت وحيو بعد الصومالي ان مرلا بانتا لفريشتو لغت الشهد مستقبل كصومالي اسماعيل مركا اي حسن اي موسبيحي وحا عاي لسيان وحال غرابة لوغي هاي بشاقين دون تا عيد يلي دون تا مجر تا ممليني صومالي دا كلاو مقانا وحمل سامين كرا عيد الممليني حالكا وحكا صوبحي مركا او نمرك الاسكو حور حور ايا وامد او لسي كلا فوقي يو لكن امد اسكو سوء نواتا مرنا ومن نقون دونتو انتا سانكو سوء كوبي يا انتا دبسك صلى الله عليه وسلم وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.